بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقبتي لبعض البرنامج كينا أمو عبد الرحمن ويرو أنو كغاه اللي نسويالك أمدى قد برسي غيبا كبدا غيبا سوى أمدوني لإن أرنتي وحوين أي كو غادان دا يرتا أما فعاها دنبي ما أنت جوغا أو نمدوني لإن أمويلينو أما أن أمويلينو كو دنبو إمان دونا برنامج كا وحايو مرتيا بروفيسور عبد السمد إبراهيم نجيه أو كمدا هالدوركا أمدى قد برسي أو كل غال مجالد لندن عرقة إنجليزكا بروفيسور كسول هو برنامجك ويروب يا ايرو تي في هذا كسول هو هاي وانا سنتين وي وي هاي بروفيسور سول هو كتب بروح عن دوني نوح كاوي ديو قيبتان اسمه مامور كسومالي لان ايا دوني نوح كاوي ديو واحد جيرو وحياوة بدن او تاريخ وينت بدن ايسان حسين يا وحياوة لقا حدلو دادكونا وحافي عن تاريخ دينا سيدة اي تعيي لو قاطو تاريخ واحد اللي هذا دادكو غارنا ويكان حسا غارنا ويكفر حسا bal ku soo dhawow ismihii maamulka Soomaaliland waxa keenay shirkii burco iyo arrimahaasi wixii ku gadaanaa iyo wixii aad waayay aragga u ahayd soo dhawow urta bismillaahir rahmaanir rahiim waxa way faysal waxa tii taariikhdu dad loo ka naxsa qaarna way ka farxisa qaarna waxba uma samayso urta magacana sheegaysa Soomaaliland oo hal afkayga ma ku adag aniga waxa taariikhaha iga nixiyey bay ka mid tahay mid baan markaa waayo sidaad ogtahayba mana qarsoona Soomaaliland wax la yidhaahdo magacaaba inaan idhaahdo ayaa runtii igu adag waxa weeye meeshii markay dowladdii Soomaaliyeed burburtay waxa weeye gobolkii awdal dadkiisii waxa weeye dusha laga qabsaday meesha ciidan baa tegey askar baa tagtay taangiyadii xabashida tagay waa la cabsiiyey magaalada qaar way ka yaaceen in badan waa la laayay markii dambe soo noqdeen dad hadda kadib maxamiyad oo la haysta ayay noqdeen odayadii xaggaa iyo burcaadu ka haystay odayadu waxay iska ahaayeen odayada reerku waxay u badan yihiin kuwa always waayo sidii aan taariikhdii hore soo sheegnay kuwa hadda shaqaalaha oo kulba sistemka jooga u shaqeeya marka odayadani waa odayo soo jireena oo soo shaqeynayay oo kolba system u soo shaqeynayay oo aan marnaba qalbigooda lacag yar la siiyay dowladda la shaqeystaan iyo cabsi la cabsi geliyo oo ay iyagu maxaan ku lahdaa ay maamulka ka baqan way aan wax kale aqoon waa la kiciyey burca la geeyey waxa dhegta loogu riday anagu haddaanu gadabursinaay eeg wax la isweydiinaya ayaa inaga soo horjeeday gadabursi anagu haddaanu gadabursinaay iyagaaba ku hor dhawaaqayba markii ku hor dhawaaqayaan maaha jacayl ay jecel yihiin in dowladdu isaga la yahay inay sameeyaan ee waxa weeye cabsi inay iyagu hor sheegaan oo yidhaahdaan annagaaba meeshii joogna waxa weeye shirka ninkii la oran jiray ee sanadka waxa uu madaxaa Cabdiraxmaan Tuur Cabdiraxmaan wuxuu BBC du markii wareysanayay sabuuxii dadku waxba rabaan laakiin aanu ma rabno Cabdiraxmaan Tuur baa oranaya anigu in la kala googo'o anigu waa ka soo horjeeday buu yidhi laakiin dadkii baa u batoora buu yidhi dadkan marka ayaa ku hoos jira dee Mengistu iyo waxa weeye abaaratiskii dowladda Itoobiya ku hoos jirta odayadan gadabursiga lafteeda waa laba hadlay odayaal Itoobiya lafteeda markan horeba Itoobiyana ku xidhan weyn oo wixii dhaha la yidhaahdo oranayo marka meesha horta waxay iska maamulayay maamulka Itoobiya ka dhisan ba amarka bixinayay waayo targetkuna wuxuu ahaa in labada gobol ee Soomaaliya la kala gooyo dhismuhu markaa horta kaasu ahaa wixii la dhisayayna waxaasu ahaa waxa weeye laakiin wax consensus oo bariguna ka maqan yahay gobolladii bariguna ka maqan yahay buu ahaa wax consensus 100% maahay wax xataa maamulkii SNM-ta kii u sarreeyay uu leeyahay annagu inaan go'no oon dowlad samayna ma rabno ayuu wayahay dhismahaasi saad sheegtay adiga waxaa tiri afkayga ku adag Soomaaliland laakiin waxaa jira dad badan oo gadaboorsi ah oo reer Soomaaliland ama Soomaalinimada aaminsan annagoo tix gelinayna dadkaasi aragtidooda ayaanu ereygaasi aanu carabka iyaga ugu ballaarinaynaa intaa markaan ka gudbo waxaa qaranimada Soomaaliyeed baa burburtay ururkii SDA ayaa hawada ka baxay oo khilaaf soo kala dhex galay qarannimadii la waayay dadkii gadabursiga qarankaasi difaacayay ciidan iyo siyaasadba
SDO oo meesha ka baxday inta marka aad isu geyso iyo odayada aad tiri cabsi bay ku tageen burco maxaa halkaasi ka soo dhex bixi kara sideese dadkaasi ay isu badbaadiyeen oo ay isaga badbaadiyeen dhibaatadii SNM iyo dowladdii mingiste ay isu hubanayd ay doonayeen inay bulshadaasi ku curdan dhaliyaan sidee noqotay in dadkaasi loo badbaadiyo waxa weeye horta anigu waxaan qabaa anigu horta fikirka aad nabiga soo horjeeday waxbaa badbaadida anigu ninka badbaadada ilaahay baa waxya meesha hub baa yaalay rag baa joogay ragga kale ee imanaya hadday xabashi yihiin iyo haddii ay saaq yihiinba hub bay wateen in la jabo oo loo joogsado oo madaxa hoos loo dhigtay anigu ma qabin anigu waxaan qabay dhulka buuruu leeyahay in la istifaaco hadday ugu yartay in la jabhadeeyo ilaa maalinta ilaa maalinka maantana tanan qabaa ismay badbaadina way isdhiibeen markay isdhiibeenna waa adiga arkaya jawaabtoodii 30 sanadood iyo aasaarka iyo wixii socda waxayna isku dhiibeen marka horeba isdhiibkay reerku awdal dhibaatooyin badan bay qabtay waan kaaga soo sheekeeyey marka submissionka ayuu reerku ayaa lasoo baray inuu isdhiibo marka dad isdhiibay ayay ahaayeen ismay badbaadin ninkuna hadduu isdhiibo qoriga iska tuulo dili maysa laakiin ninka isdifaacaya dagaalamaya la dilaa may fahamtay oo isaguna ku dili laakiin nin yidhi halkaa anigu gongorad baan xidhay maxaad u sheegantay haddaan kaa dhexgalo halkaa brofesora geesi lama gaagixiyo jimcado badan oo gadabursiyaa jiray xeebta iyo bariga iyo meel walba ka dagaalamayay tan iyo intii lasoo gelaya boorama way jireen dad badan baa ku dhintay 10,000 oo qof ayaa ku maqan dagaaladaasi marka laga hadlayo meel la oran karan dadkaasi way dagaalameen oo marka dambe awooddii mingiste ayuunbaa la jabisay dad dagaalamayo oo xadkooda a madahooga haystay caylmaan la oran karin way dagaalameen way dagaalameen way isdifaaceen sharafkoodii difaacayeen laakiin xabadii u dambeysa bay ka tegeen waxaan uga jeedaa iyagoo xoog leh oo tiro leh oo haysta oo wax walba haya urur la-aan baa dishay inay isururiyaan halka ay ka baxday SDA-dan ay dadka ka dishay ayaa halkaas tii ururin lahayd ee ka xeebta jooga iyo ka dilo jooga iyo ka wajaale jooga isku keeni lahayd ee ka dhigi lahayd foras isdifaacaysa ayay ahayd iyadu mas-uuliyadeedii way ka soo bixi waayeen may fahamtay waxaanay ahayd urur la sameeyo ururkii ugu waxaad haldoor badnaa sidaad sheegayso ayay ahayd ururkaas waxay ahayd kuwii maanta in yani reerka godka uu ku dhacay kuwii markaa ka ilaalin lahaa ayay ahaayeen dadkii way dagaalameen laakiin ninka miskiinka qoriga haystee dagaalamaya wuxuu u baahan yahay nin u fikira oo ururiya oo meel u jaheeya oo qalbiga u adkeeya oo yidhaahda waa dagaal ningeesiyaa tahay sidaa ku war laakiin kiistaa odhanayay toobiyu kaga yimido wuxuu yidhi isdiib saasaa kuu fiicane marka waxa weeye dadku way dagaalameen lamana rag dad baana badan baana dhintay aadna waxaan uga xumahay dadkii dhintay soomaada oo kuwii dilay ay imika yidhahdaan mujaahidiin baa nahay waxyaabaha aan ka arooshayna xumeeyin wey dad fara badan oo reerkaa dhintay oo weliba laleeyahay imika waa lagu jahaaday waya haddaynu eegno xilligaa wixii taagnaa soomaaliya oo dhan guud ahaan walahow iyo khasaawo salal iyo dhibaatooyin iyo dagaalo iyo mooryaannimo iyo dhuljiifnimo ayaa jirtay odayaasha gadagursi 2020-ka ahaa oon u iman doonno marka la wareystay inta iminka nool waxay sheegaan in ay dadkooga badbaadiyeen soomaalia dhanna isdilaysay meesha keliya ee nabadda noqotay ee UN iyo cid walba kusoo hiiranaysayna ay dhulka gadagursiga ahayd arrintaa maalin odayaasha lagu garaabi karin gaalada waxay tidhahdaa if you want a peace prepare for war haddaad nabad rabtid iyo nabadgelyo dagaal u diyaar garow nin aan waxba difaaci karaynin nabadku way jiri karo haddaynaan adduunyo kala joogintay khayaal haddaynaan ku noolayn maanta waxa etoobiya ka dhacaya wadankaysa iska daayo russia iyo ukraine iyo muxuu maraykan iskaga dayn waaya dil bax yahay hubka nuclearka uu haysto waxa way uu istifaacaya haddii maanta uu isagu joojiyata beri gobolkiisa loogu tegin waxa weeye dirir in bani aadmigu isdifaaco
diinta ogol ilaahay ba ogol cid wax ka sharaacad kasta ogol sharafka ogol moogta mabaadiida adduunyada oo dhan ba ogol dadnimada ogol marka dad may badbaadin way dulleeyeen dadkooda anagu waxaan ahay dadkii dacweye yeelahayn yaan la ictiraafinka warqaday noo soo qorayeen iyo iyo cajaladay nalayiin noo daaya annaga kuwana haysta yaa idin soo qoraya odayaasheeda odayaasheedii boorama iminka kuwaad sheegayso waxbay badbaadiyeen aad leedahay kuwana haysta carabka ka daaya ba ilahay inaad ku haysataan idinku dibadaad ka dhambaalla iyo qoraallo ka qoraysan miyaa in dadkiina aan la waxyeeleen ama aan la ictiraafin miyaa annagu waynaan la ictiraafin baan qorayn oo aan maraykan iyo ingiriis iyo meel walba u qorayn ilaa maalintay qabsadeen ilaa maalinka maanta waan qorayn inta aan noolahayna waan qori doonaa okay wayahay waxaan u imanayaa shirka burco shirka burco marka laga hadlayo inta badan waxaa ka dambeeyey dagaalo meesha dhexe dhex maray dhexdooda oo la kala jiidanayay darka ama siyaasadda lagu hardamayay boorama waxaa la yidhahdaa waa meesha lagu dabxay aragtida ama hal abuurka ama ujeedada ama ideolojiyada ummadda gadafursi ay dad badan qabaan aduu fekerka ma qabtaa halkii lagu dilay meeshii lagu dilay oo axankeeda lagu cunay inay shirki boorama ahay absolutelka waan qabaa waxaan u qabaa markii shirka ay qabanayeen baan kuleeyay cajaladana noo soo dirayay oo lagu yidhi nimadiina aaminsiiya runtan ku sheegay waxa weye waa halkii lagu dabxay waxa weye beeshan dhexe way saysatay maxaan ku dhahdaa barbara iyo waxa weeye aber yoonis iyo waxa la isku leynaya ciise muuse ninkii dhega weyne wuxuu la dagaalamaya cabdiraxmaan tuur iyo maamulkiisi yara odayada gadabuursi oo cid u dirsatayaan la garanayn ba dhex yaacay soo dhex carcararaysa ma garatay oo yani waxa weeye ninka berri ku iman doona ku dili doona inaad heshiisiiso isagoo xoog la kuu yimaado waxa aad taa u samaynaysaa maxay noqonaysaa ma nacasnima ma muslimnima ma garaad fiicnima anigu waxaan u arkaa ninka adiga cadowga kugu soo socday ku dilaya hadduu ismarinayo dahay ismariyo baanan u arka lakiin odayaashaynu maahay way dhex socdeen way u tegayeen waa way kala aamusiinayeen aakhirkiina halkee lagu shiri karaa burco laguma shiri karo qolaale barbara laguma shiri karo qolaale ceeligaabe lama tegi karo qolyo kalaale halkee lagu shiri karaa hargeysa waa saas qolooyin baa laguma shiri karo dhinac laba daanoodba imikadaasa laba dooxa qolona xaggaa ka fadhida qolona xaggaa ka fadhida laguma shiri karo halkee lagu shiri karaa adaa marka intaad u samayso gogol ayaa waxaad u samaynaysaa system ayaa waxaad u samaynaysaa systemkii adiga ku liqi lahaa libaaxi adiga ku cuni lahaa halkaa ku abaabulaysa marka odayaasha hadday garteen in iyaga gogosha u dhigaan boorama oo dadkii walaalaha ay isdilaya heshiisiyaan oo la kala badbaado adiguma waxaad u aragtaa artas inay khaldaneen anigu waxaan u arkaa inay khaldan tahay anigu waxaan u arkaa adukaaga dhexdaada hagaaji anigu waxaan u arkaa intaa lagaa shaqaystaa qoloqolo laysugu kaa diraay aduu taada hagaaji aduu isxooji adigu difaac samayso adigu ka kale hadduu isagu gartay inuu isdooxo dahay isdooxo isaga u taala ma garta adiga waxaa lagaa rabaa horta raaskaaga ka bilow dadnimada aada sheeganayso nabadgelyada aada sheeganayso walaalnimada aada sheeganayso aduu iscalool xaado aduu wax noqoorta wayahay waynu ka gudbaynaa waxaynu u tallaabaynaa odayaashii 22-ka ahaa ee gadabuursi ee samaystay golaha la baxay golaha badbaadinta dagaaladii markaa waqooyiga ka socday gaar ahaan beesha reer sheekh sacaa gudahooga dagaalamayeen odayaashaasi marar badan baynu ka hadalnay waxaa ka mid ahaa odayaashaasi cali faarax sayax allahu naxariisto iyo inta dhimatayba oo ka mid ahaa nin siyaasiyiintii gadabuursi iyo raggii yacni haldoorka ahaa ee ganacsatadii cali faarax sayax waxaa la sheegaa in lagu dilay magaalada berbera hantidiisa iyo gaarigiisina la qaatay tan iyo maantana aan la ogeyn cidda disho iyo sababta loo dilay arrintaasi markay dhacday odayaashana geediga ay sii wadeen mee jirtay wax wada hadal ah oo arrintaasi kasoo noqotay maadaama dadkii weelka u xidhay inay nabadda dhaliyaan mid ka mida la dilay idinku hadalka idinku soo noqonay iyo sida u arkayseen iyo reactionkiina muxuu ahaa horta maysalo waxaan kuu sheegay dhibaatada dulmiga iyo dilka ummadda ku socday taariikhdan unmahayn weligiis ma uu soo socday waxaan kaaga sheekeeyey ninkii uu lagu dabxay ugu horreeyey hargeysa wuxuu ahaa dowladdii siyaad barre nin gadabuursiya
ninkii lacag lagu dilay lacag ee ugu horreeyay waxaa jibriil aamin wuxuu ahaa gadabuusiisna waxa weeye tiib siyaad bare en dadkaba qabyaalad badan baan lahayn baba taa ahay waxaa jira cawaal bustaale wuxuu aa nin adag nin aada adag buu ahaa wax nin waa nin asiis raggaasi baldhalinyarada u sheegmay maxay ahaayeen cawaal bustaale wuxuu ahaa ninkii maxaan ku dhan ahaa generaalkii haystay buu ahaa maxaa kuhaa militariga dhinaca dhinaca boore ba wixii ka hooseeya xalimaaday dhulka ninka haystay buu ahaa nin askarta gadabuursiga ilaaliyo kusoo ururiyo korba kale soo eriya ee haya buu ahaa hama duuracad baa lagu dilay jidka wax dilay hadda lama yaqaano cid jiraa ninka iyaga halkee la geeyey cid jidina ma jirto waxaa jira caddaystani laga caddaysta wuxuu ahaa generaalkii xerada militariga ee hargeysaad haystay xerada oo dhan nin baa dilay isaga wax cid odhan karta maanta ninan waalan buu habaale nin waalan maahay nin wuxuu ahaa loogu talagalay waxaa jira wax alla wixii chad markii siyaad bare dowladdiisii socotay chadka ka yimaada maxaa kula ethoobia ilaa iyo waqooyiga oo dhan nin dadan la yidhaahdo haysta oo aada yoonisa inan yar baa dilay inan yaro jibiyaa bukoor muxuu dilay nin waalanba okay cawaala bustaale waxaa dilay waxaan la garanay oo a ninka generaalka dhana caddaysta waxaa dilay ninaan la garanay waxaa jira nin isna sarkaal oo lagu dilay barbara waxa ma tirin karo inta la dilay cali faarax sayax wuxuu ka mid yahay saadli marka laga murwado kuwii loo bartay hore kuwii waaweynaa baaba la soo dilay cali faarax maxaa lagu dilay waxa weeye barbaray ku dilayeen maganta boore mana magan bay ugu imanayay de cali faarax dad buu leeyahay caawa dadka xataa soomaalida kale jilibadeedaba yaaba shaqeeya aaway jilibadii faarax haddii maanta cali faarax ninkada buusi wax yeeli lahaa lama kala dhamaadeen waxaan ka wadaa yani maxaan kusoo gabagabaynaya kuwii ugu qaalisanaa cid disheen lama yaqaan marka calina wuxuu ka mid yahay walaalihiisa wayahay waxaan u imanaynaa shirkii borama iyo guurtidii halkaas ugu timid waxaa lagu tilmaamaa 600 oo guurti inay timid oo dadka kasoo qeyb galaan yiraahdo 150 loo saaray inay arrintaas maareeyaan dad badan oo xilligaa joogay iyo dad hadda maanta joogo waxay aaminsan yihiin maalintaasi dadkii aaminsanaa somalilan in maalintaasi 50 iyo 50 loo kala saafi lahaa jiritaanka somalilan laakiin gadabuursiga xilligaa joogo uu gartay in wax waliba uu gacanta ka saaro beelihii ra sheekh isxaaq arrintaasi ad aragta adiga mar hore waxaan kugu ihi qolana waa xor qolana waa la qabsado xog baa lagu warsa waxaa la yidhaha victor justice victorka ayaa justice-ka cadaaladda sameeya guuleystaha ayaa cadaaladda sameeya waa taa marka odayaasheenana maxaan kugu ihi cabsi baabay u yidhaahdeen somalilanda laakiin markaan boora malmarkanhalkii way ti jirtay way jirtayoo waxa weeye boorama in la yimaado cabsiga laguyn ina ogolaadanba maahin in la yimaado sameeya wax lahaa way qaadanaya amarka way sameeyeen dhaqaalihii bay sameyeen cuntadii bay sameyen wax kastay sameeyeen shan haddii laynaa qaata ma odhanayaan shan ma qaadanayo marka maxaad adigu sharxi lahaa taariikhdu waxay xusaysaa raggii joogay in si toosa gadabuursiga lagu sheegay in allaalintay doonay inay qaadan karaan laakiin ay diideen oo yidhahdaan annaga gogol baan dhignay maadaama gogasha dhignay kuxaad gudimeyno dhaqanka iyo xeerkeenana maaha sidaa dadkii joogay way sheegayaan taariikhdana way xusaysaa waxaa joogay beela aan isaqayn oo harti baa joogay oo iyagana qeyb ka ahaa meesha marka ma waxaan odhan karnaa beelahaas o dhan way wada cabsoonayeen ma waxaan eeg mid ma odhan karna faysalo beel dadka oo dhan ima wada qabi wada maskax maayana waa wada doqmo ma odhan karno nin waliba xaqiisa u arkaa laakiin maxaa u diiday waxa weeye waxaan filayaa 80 kursi inay yihiin baarlamanka hargeysaan 280 adaayga aada iga haya anugu informationkooda aada u hayo malaha inta gadabuursiga hartiga marka laysku darana 20 ma gaadhaan bay leedahay waa sidaa waa 20 20 maxaa harti awa xaqii harti bal hadda gadabuursigu kama soo qaada inuu yidhi anu sharaf baan qaadanayaa waxba ma rabo dee harti intiisa aawo isna soo gogol ma dhigin
ما واحد النجلا اللي عنا يعني هرتي يجري بورسية عد كست مع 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 محاك ولا هذا مع غلق كست أيا واحد مشى تجنو لما يا واحد يستاهل أنا نقولها ثم واحد وجد شيء ده واحد وجدد واحد وي أنا مشى قصدي أنا واحد كسيا كسينا لكن أفضل لما كلا عد عد عدال أمورني ولا يسوقه واحد لا شرعية واحد هو وح أفكر لقيه لي وحنا هو إمبلايد وحنا هو إمبلايد وحوي أنا أخاف صدق وجو أنت الله ذا وأنت أسوية ويه أن وكسي قد بينا قبل قبل دي برنامج كنا برنامج كان وعاد رنتي عنده برنامج شكله إن شاء الله إنه هالك كسي ودي دونه وحنا وجد بينا أن حنقات كبير هالك أقدم بيجي أن صار شكتي ضد بدن بلد دلي ضد كلا لايت ليسكو قام ترى ضد وانو عينا قيب الدم بأيان إن شاء الله كجاند الدنيا وحدوني لنا نوي ما دو مركي لمير سري مركا شركة يوحي كده بيجي إن بدن تقع الله سعود اللي باتوين باتري تطبع له شيء سيني وقت دار كدب شو مال لان مانتا سيدا أي تاعي يصير سعاش كي وحبيس كم بدلن ما هاي تاعي أدي وأعرف تدا عام السنة تاعي برشدا أرليا أما جد بورسي أي كوه أنا كرت الدلك يديجان كده سياسة ده أنا يده أي كوه هاي سكر يسوع وجدني كي هدف كله ده أنا أم المري كرتو أدي قوام محي أركتي دابا. أنا هرتا دور كي هو عليها ووعن بن شو هاي سنة هاي ور كان واحد هاي سنة هاي إنه تكلمه. أنا وجدت ده واحد كلامه نكو هاد واحد ليه نكو هاد توك قنيا قنيا لسه كفجر. سو ماذا؟ واحد ما هب بدن بس كده. سو ماذا؟ نيجي أنا ورن كي قليه ولا هذا ما كشوف. دول ليس كما يشون دول كو حب هي الى الدفاع دول كو حب هي ان لغي عليا حكى صورري وحا وي دول كغربسو انت انغريسكو مي هلكو جوغي وانا قا ما انت هلكو جوغي وانا كنا وانا السوعي لين كان هلكي لكن وين بريدت وين غيركو اركو وتشدو الى هلكاسي وحي يغ جوغي وحي ما ربا وحا ليس كما هلهي waxaa lagu helayaa xog waxaa lagu hadaanad ogolaaninaad dhimatid noolaan mees way ma garatay marka reerku sidoo wax ku hanlayaa waxa weey in la helo